kusoo dhawaada xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Qalfaha, haddii ee Bakaraali noqdo. Aan ku horeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka lagu qabanayay 2,300,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 848,000 oo laan, halka lagu qabanayay 860,000 laan. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,800,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 3,000,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Cadaado ee caasimadda Kumeelgaarka, Galmudug ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,700,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,900,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Kismaayo ee caasimadda Kumeelgaarka, Jubbaland ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,210,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,220,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaarka, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,260,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,280,000 oo shilinka Soomaaliga. Magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta $100 waxaa lagu bixinayay 2,270,000 oo shilinka Soomaaliga, halka lagu qabanayay 2,370,000 oo shilinka Soomaaliga. Xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waa naga inta.